bismillaahi araxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu libaan xasan show ayaa daawanaysaan kuna soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka waa toddoba-iyo tobanka bisha afaraad labada kun afar iy labaatanka xilliga warkan uo idinsoo gaarayo qodobada aan idinla wadaagi doonana waxaa kamid noqon doonaa saddex arin oo u wada maraykanka oo ka dhan ah iraan haddaba maraykanka mwuxuu aqbalay in weerar lagu qaado iiran barnaamijka ayaad oga bogan doontaan sidoo kale saddex qodob oo horseedayo ama bannaanka soo dhigayo inay adag tahay in israa'iil lagu taageero inay weerar ku qaado iiraan saddex qodob oo laga baqayo haddii iiraan lagu qaado weerar ayaan isla falanqeyn doonaa dhinaca kaleetana dowladda qatar waxay u jawaabtay sarkaal sare oo ka tirsan maraykanka oo sheegay in qatar iyo xamaas ay wada jiraan ama ay wada shaqeynayaan sidaas darteedna loo baahan yahay in dowladda dooxa laga saaro dhexdhexaadiyaasha u kala dabqaadayo israiil iyo xamaas sidee u jawaabtay qatar banaamijka ayaan saaxiibayaal sidoo kale ku falanqeyn doonaa igu soo biroo asxaabteeda ka mid noqo haddii horey aad ila joogtana muuqaalkaa daawanaysa lygta haki ilaabin aada baad umahadsantihiin ayna ku bilowna saaxiibayaal warbixintan qodobadaas waaweyn intaan u gudagelin bal hal qodob ayaan doonaya inaan ka horreysiyo n sidao ay tabinayaan warbaahinta gudaha ee israel waxay baahiyeen muuqaal ay al-jaziirana xaqiijisay oo sheegayo ama laga arki karo mid ka mida gantaaladii iiraan ay soo tuurtay oo ku dhacay badda la yiraahdo badda dhimatay ama deds gantaalkan culayskiisa waxaa lagu qiyaasay afar boqol iyo conton kilogram wuxuuna ka mid ahaa gantaaladii kusoo dhacay badda dhimatay badda la yiraahdo ee muxuaha ku taalla qeyb ka mida dhulka israel sidoo kaletana qeybta galbeed kaga beegan falastiin jordanna sidoo kale xiriirla leh webiga jordan ayaa badaas biyo siiya marka waana muuqaalka iminka aada daawanaysaan ilaa saddex boqol oo drons iyo gantaal isugu jiro ayey yaraan soo tuurtay sida aada ogeedeenba e, intooda badan weliw e, ay ku dhaceen meelo aan dad joogin qaarna e, lasoo ridayba kahor inta aanay si rasmi ah usoo gelin hawada isra muuqaalkaas baraha bulshada lagu baahinay intaas ayaan oga tegayaa qodobkeenna xiga saaxib ayaal wuxuu noqonayaa saddex qorsho oo maraykanka uu diyaarinayo oo ka dhan ah iraan kadibna waxaanisla fiirin doonaa saddex qodob oo horseedayo in iiran aan wax weerar ah lagu qaadin maraykanka haddaan ku hormaro maraykanka kow wuxuu diyaarinayaa oo uu kala shaqeynayaa dowladaha g senka laisku yihaahdo ee arrimaha warshadaha ku horumaray in iiraan la saaro cunaqabateyn wadaxasataan warkeennii hore waxaan idinkula wadaagay in waaxda maaliyadda ee maraykanka inay tiri waxaan qorsheyneynaa sidii cunaqabateyn hor leh loogu soo rogi lahaa iiraan waa qodob waa qodobka labaade maraykanka wuxuu ka shaqeynayaa sidii dowlado xulufola ah oo ay ku jiraan kuwa carabta iyo kuwa khaliijkaba in la takooro iiraan geeska la geliya iiraan wada shaqayntii lala lahaa in hoos loo dhigo qorshahaas labaadna maraykanka u wadaa waa tan saddexaadee maraykanka wuxuu wadaa hadday macquul tahay inuu ka reebreebo uu ka celceliyo iraaa israa-iil inay weerar ku qaada iiraan qodobkan waa la ysku khilaafsan yahay maraykanka sidii horey baan idinkula wadaagay israa-iil haddee weerar qaado wuu ku taageeri oo kama aamusayo indhahana kama fiirsanayo laakiin intaas ka hor ayuu ku cadaadinayaa inay n ka harto weerar ay ku qaadda iiraan saddexdaas qodob dhinacdhi saddex qodob oo marka horseedayo in israa-iil laga reebo inay weerar ku qaada iiraan eyo in si guudba reer galbeed iyo maraykan ay weerar ugu qaadaan iiraan ayaan idinla wadaagayaa waa midda koobaade iiraan waxay gacanta ku haysaa inta badan biyaha ma marinka la yiraahdo hurmus waa marin shidaalka intiisa badan uu maro waa marin maalmo ka hor aada ogeedeen marka ka babanaya calanka portugiis laakiin la sheegay inay leeyihiin ganacsato israa'iili ah ay iiraan qabsatay oo dhanka biyaheeda ay la aaday mise dhanka dhulkeeda ay la aaday ilaa ay haddana gacanta ugu jiro marka haddii iraan weerar lagu qaado iyadana waxay bilaabaysaa in biyahaas ay xirato oo baddii shidaalka marayay sidaas mxuu aha lagu xanibo ama ay ku xanibto iyada oo hadda xuutiyiinta ay marinka baabul mandeb oo badda cas ah gacanka cadan ay xireen oo inta badan ay marin maraakiib xirirlaleh israel marka haddii xuutiyiintana la yiraahdo isra-el keli ma ahane markab kasta oo shidaal sida oo mara iyo baabul mande badda cas ah xaniba maadaama xoutiyiinta ay ka amarqaataan iiraan iraan iyada qudheedana ay xirto biyahaas hormus xaalada aad bay u adkaaneysaa sidaas darteed waxa weye dagaal xilligan mareykan diyaaro ma aha iyo reer galbeedba waa qodobka labaade reer galbeed iyo maraykan waxay ku rafaadsan yihiin ruushka oo ay wax ka qaban layihiin maadaama uu weerar ku hayo ukrain qodob kaas la xiriira ayaan xitaa doonayay inaan hadda idinla wadaago waxyar aan kusoo dhexdaro ee zelenski madaxweynaha ukraine wuxuu ku calaacalay maraykan iyo reer galbeed oo wuxuu leeyahay sida aad israaiil u caawinaysaan oo aada u siiseen nidaamyada difaaca oo ay uga hortageen gantaaladii laga soo tuuray iraan anagana maad sidaas noo caawisaan maxaad indhaha noga fiirsanaysaan maxaad nooga jeesateen nidaam difaaceedyona si aan uga hortagno gantaalada ay soo tuurayaan ruushka oo hadda weliba ay la beegsanayaan xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha gaar ahaan xarumaha korontada laga sameeyo xarumaha shidaalka marka aitaya jirtadarteed marka reer galbeedkii iyo waxay ku mashquulsan yihiin ukraine hadda marka inay dagaal kala bilaabaan oo dhanka iraan ah m uma ficnaaneyso umana qurux badno iyaga dhankooda mana awoodaan awoodis way awoodaan oo qalqal way gelin karaan iiraan laakiin hadana xaalada lagu suganyahay marka la fiiriyo micnaha aad bay ugu adkaanaysaa waa qodobka saddexaadi iiraan go'doon lama gelin karo iraan maanta hadii si fudud go-doon lagu gelin karo aad bay ugu fududaan laheyd maraykan iyoreer galbeed inay weerar dhaqso ah ku qaadaan laakiin dhanka dambe iraan marka aad ka fiiriso dowlad ay saaxiiboleyihiin qaarkooda ayaa ayaa uga yaalla bakistan ruushka afghanistan dowladahaasa ku yaalla oo qaarkooda saaxiibo ayyihiin saas darteed lama go-doomin karo iiraan oo lama dhihi karo xuduudaha dalalkaas halaga xiro marka saddexdaas qodob darteeda ayaa waxaa laleeyahay ma soo dadejin karto in iiraan la weeraro oo reer galbeed iyo maraykan ay isugu tagaan waxaana qodob ka afaraad xigaa in maraykan uu doorasho kusoo food leeyahay xilligana dagaal cusub uusan geli karin qodobadeena kale ayaa markaan isla fiirina n haddii lacala marka israel ay weerar qaaddo militariga dadka kabirada militariga saddex tallaabo ayay qaadi kartaabaa laleeyahay isra-el oo ay ku weerari kartaairan saddexdaas waxay kale yihiin o israel ama intaan u gudba saddexdaas waxaa weeye weerar xadidan weerar dhexdhexaad ah iyo weerar weyn ayaa loo kala qeybiyey weerar ka xadidan waxaala leeyahay israel waxaa laga yaaba inay weerar ku qaado iran gaar ahaan tusaale ahaan dhanka internetka ayaa ugu muhiimsan waa weerar xadidan in iran lagu qaado weerar ka dhexdhexaadka ah marka waxaa laleeyahay waxaa macquula in ay e, isugu so darto israel weerar dhanka like, internetka ah iyo gantaallo yaryar oo aan sidaas u badneyn oo lagu bartilmaameedsado saldhigyada iiraan gaar ahaan saldhigyada micnaha militari ee iiraan ee ku dhex yaala ama dhowr saldhig oo yaryar ama hal saldhig oo yar hal ama dhowr saldhig oo yaryar weerarka saddexaad oo noqon karo mid weyn marka inkastoo taasna aysan e, macquul cool, ahayn waxoogaa waxay <muchayla> leeyihiin inay isugu daraan saddexdaba micnaha weerar dhanka internetka ah in sidoo kale ay beegsadaan saldhigyo military oo gudaha iiran ku yaala iyo in ay beegsadaan xarumaha lagu sameynayo nuclear-ka in la beegsado hal ama laba qodobkaas marka waxay leeyihiin dadka falanqeynayo arintaas macquul ma aha su-aalaha marka weli aan jawaab loo hayni waxaawyinte goormaa sidee menaha goormuu weerarka dhacayaa intuusa ka dhici doonaa siduusa u dhici doonaa saddexdaas su-aal weli jawaab looma hayo khabiirada militariga iyo falanqeyaashana weli jawaab maysan u helin intaasaanoga baxo arrimaha iiran iyo sidoo kaleeto isral waxaan u weecanayaa saaxib yaal qadar dowlada qadar way soo hadashay waxayna ka jawaabaysay hadal kasoo baxay n mid ka mid ah sharci dejiyaasha mareykanka oo lagu magacaabo stiini hoye n stini hoye wuxuu yidri waa in xiriirka maraykan iyo qatar lasoo jaraa sababtan waxaa weeye ayuu leeyahay xamaas narahde qatar waxay caawisaa xamaas sidaas darteed qatar inay dhexdhexaad ka noqoto oo ay u kala dabqaado israel iyo xamaas maba ahan meeshana kuma jirto sidaas darteed haddii qatar ay ku guul dareysato inay cadaadiso oo ay cadaadi saarto xubnaha xamaas si ay u aqbalaan heshiis ay la galaan israel xukuumada washington waa inay gebi ahaanba xiriirka u jartaa muxuu aha xukuumadda dooxa hadalkaas marka waxaa ka jawaabay wasaarada maya wasaaradda maa safaaradda qadar ay kuleedahay mareykanka oo waxay leeyihiin ama waxay qoraalkooda waxay lagu yidri in la eedeeyo iyo in loo hanjabo mid ka mid ah dhexdhexaadiyaasha oo micnaheedu yahay qatar waa arin aan lagalaga fiican yahay gaar ahaan xilli dowladda qatar bishii nofembar ay ka mid ahayd dowladihii dhexdhexaadiyey isra-el iyo xamaas oo maxaabiist ay isku dhaafsadeen labada dhinac sidaas darteed in hadda xaalada lasii murjiyo eedayna loo jeediyo muxuu ahay qatar mid meesha ku jirta ma aha qoraalka halkan ayaan idiinsoo dhigi doonaa si aad u aragtaan ma aha markii ugu horreysay oo dowladda qatar sidan lagu eedeeyo inkastoo hadda mareykanka sharcidejiyaal ama xildhibaano ka socda ay eedaas jeediyeen horey eeda noocan oo kale wuxuu uga yimid dhankaasi iyo xubno ka tirsan israeil waayahay qodobkaasna saaxiibayaal intaas <muchos> ayaan oga gudbayaa barnaamijka ayaad la socotaan waxardib aan ugu soo laabta arimihii iran iyo israel warr ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo hadda un ishedu ay qabanayso raisal wasaaraha britain ama ingiriiska rishi sonnak ninkalayiraahdo wuxuu qadka telefoonka kula soo hadlay benyamin netanyahu wuxuuna ka dalbaday in xaalada gobolka uu dejiyo ona wuxuu leeyaay haddii dagaal cusub uu bilowdo oo gobolkauu ka qaraxo cid dani ay ugu jirto ma jirto marka laga reebo in xaaladda gobolka abariga dhexe uu isla holacayo sidaas daraaddeed waxaa la joogaa buu yiri xilligii madaxa hoos <muchos> loo dhigi lahaa xaaladana la dejin lahaa wuxauu leeyahay ninkan waan ognahay in iraan ay weerar ay geysatay laakiin haddana weerarkaas in loo in muxuu ahay laga jawaabo wax micnaha ay soo korinayso ma jirto maadaama weeraradii ay ay geysteen wax khasaaro ah aanay muxuu ahay ka dhalan hadal noocaas oo kale saaxib iyaal waxaa sheegay oo yiri n wasiirka arrimaha dibadda ee talyaaniga oo la hadlay wasiirka gaashaandhiga ee israel iyo cof gallant wasiirka difaaca ee talyaaniga guido cresto ninka la yiraahdo wuxuu lasoo hadlay eey cof gallant dhiggiisa israeil weeye wuxuuna yidri iraan way soo gudubtay xariiqadii casaan ka ahayd maadaama ay weerar toosa kusoo qaaday israel iyo dhulkeeda arintaas waa arin laga walaaco buu yiri laakiin haddana waa in israail ay u dhaqantaa qaab macquulnimo ah qaab micnaha dadmacnaha qaab odaynimo ah oo aanay jebinin sharciyada caalamiga ah ee dagaalka oo aysan sii huranin xaaladda iminkan baqsan ee gobolka ka jirta sidaas darteedna waa inay tijiyaan buu yiri reer galbeedka aada bay fariimo ugu dirayaan israel laakiin weli isra-eil go-aan rasmi ah lagama hayo inay weerar qaadi doonto iyo in kale waayahay intaas ayaan saaxibayaal barnaamijkeena kusoo afmeerayaa intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga nabadii